കാരണം സുധോദയം പഠിക്കാം. സുധോദേശനെയുള്ള വർത്തമാനമി ചൂയി കാരണം ഹലയെ എല്ലുക നോക്കുക സോക്കലാം ഹനാദു അത്രയ പോലെയാശ എന്നെ ഡോസ്തിക ആദു ഇലാലിന്നോ ഓസ്തിക ഇക്വേഷിയില്ലേ ayuu kuuni baa qolaha hadii lahaydo si wax qabadkeeduna uu fiqraado waxaan ku furayaa aayadaha qur-aanka kariimka ah ee mudane xildhibaan sheekh axmed tayib arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiiran ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاء من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون صدق الله العظيم وحين مانتا إن شاء الله تعالى إن قد قلنا أجندهني وحن حصوصنا يا إنتان أنتن قد قلنا مدن ياشا عديان قادم tallaalka COVID-19 ama qaadatay dooskii hore ee uu kii labaad u dhiman yahay inay noo joogaan golaha oo library-ga ay joogaan tiimkii caafimaadka oo tallaalkii uu ku diyaar yahay qofkii marka kii hore galay ee kii labaad qaadanaya iyo qofkii aan kii hore gelin ee kii koowaad qaadanaya labadaba mudanayaasha waa u diyaar jaaniskii waqtiga way haystaan ha ka faa'iidaysteen mudanayaashu haddii ilaahay idmo markaynu seshonka dhammayno fadhiga dhammayno hasii maro qof kasta oo u baahan tallaalkaas waa inoo diyaar maanta sidaan filayo inaad ku hesheen oo lagu soo diray whatsapp groupka waxaa inoo yaala laba xeer oo ka soo noqday golaha guurtida labada xeer waxay yihiin wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka oo lifaaqiisa laydin qaybin doono intii ay wax ka soo bedeleen oo qodobo badan ay wax ka soo bedeleen iyo qodobka kale oo ah xeerka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha dowladda oo isaga hal qodob oo keliya ay wax ka soo bedeleen oo isagana lifaaqiisii oo koobanna laydin qaybin doono xeerkii oo dhammaystiranna laydin qaybin doono waxaan rajaynaynaa sida dhaqanku ahaa waxay ahayd marka golaha xeerku uu ka tago ee uu golaha guurtida tago wixii ay ka soo bedeleen maadaama marka hore uu guddidii soo maray shaqada ku lahayd markii labaadna uu golaweynaha yimo ay ka doodeen wixii qoradaasi ka soo bedesho unbaa dib laysu weydiin jiray in loo daayo iyo in tii golaha ay kaga baxday la sameeyo maadaama goluhu cusub yahay oo aanay la soconin doodan hore ee dhacday waxaan qaadanay go-aan ah inaan golaha u qaybinno xeerka isagoo dhammaystiran labada xeerba lifaaqyadiina oo lasoo fududeeyey waxay wax ka soo bedeleenna iyagana aynu u qaybinno
dabadeedna aynu siino waqti lagu soo akhriyo haddii ilaahay idmo dibna looga doodo oo ay golahu dib uga doodaan iyada laftigeeda arrimo kaloo sharciga ka dhalanaya waxay noqonaysaa mar labaad in la celiyo maadaama xeerkii uu dood cusub galay oo ay laga bedelay ruudkii hore uu mari jiray oo ayduna inaga inagu dambeeyo mar walba oo uu toos u aado markaa madaxtooyada waxaan rabaa inaan xusuusiyo mudanayaasha xeerka ah shaqaalaha dowladda sida ku cad dastuurka iyo shuruucda kale nidaamka maamul wanaagga iyo halbeegyada caalamiga ah ee madax banaanida hay-adahan yeelanayaan waxay noqonaysaa madax banaani maamul iyo mid maaliyadeed management and financial independence bay leedahay waxaa isbedelay hay-ado madax banaana baa lagu soo daray xeerkii shaqaalaha dowladda oo markii hore golihii halkani uu ku daray golihii inaga horreeyey baa ku daray waxayna ahaayeen sida dastuurka jamhuuriyadda soomaaliya qorayo waa awoodda ugu sarreysa dastuurku waa awoodda ugu sarreysa qaanuunka dalka sida uu qorayo qodobka 183aad waxaana uu u dhigan yahay hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu waa xeeraliyaha guud baanka dhexe hay-adda shaqaalaha dowladda hanti dhowrka guud waxaa kale oo la aasaasi karaa hay-ado kale qodobka 182aad dastuurkuna waxa uu dhigayaa hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee gaarka ah waxaa yeelanaysaa xeer u gaara oo qeexaya qaab dhismeedkeeda waajibaadkeeda iyo dhowrsanaanta madaxdooda xeerka kala xadaynta nidaamka waxaa runti ay ahayd in hay-adahaasi ay sidooda u madax banaanadaan marka guurtidu qoladana waxay ku wada dareen dhammaan hay-adahaasoo dhan marka laga reebo golaha baarlamaanka waxay ku dareen shaqaalaha dowladda ee ay soo magacaab ahayd shaqaalaha dowladdu ay maartay ka imanayabay ku dareen waxay kaloo sameeyeen sida had gudaha ku arki doontaan xogeyaasha dowladaha hoose oo ka iman jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyagana shaqaalaha dowladda inay ka mid noqon doonaan bay ku dareen waxaa ka mid a oo runtii hadda ay qoladanina ku reebtay guurtiduna ku soo reebtay komishinka doorashooyinka qaranka oo ay ahayd hay-ad inuu si walba u madax banaanaado ay ahayd bay waxay ku dareen oo ku reebeen inuu noqonayo hoos imanaya hay-adda shaqaalaha dowladda uu hoos imanayo waxayna qodobkii ku soo ururiyeen iyagu oo keliya sida aad arki doontaan lifaaqa xildhibaanada ma u qaybiseen lifaaqaas okay sida aad arki doontaan faqradda ugu dambaysa hay-adaha madax bannaan ee dowladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan bay ka saareen hay-adihii madaxa bannaanaa ee iyagu dakhligooda la soo baxa sida banka wakaaladda hambiyaha iyo dowladaha hoose waxay marka ku reebeen oo kaga tageen laba hay-adooda aada u muhiimaha labadii ugu muhiimsanaa bay hay-adihii shaqaalaha dowladda kaga tageen midna waa komishinkii doorashooyinka qaranka midna waa komishinkii ahaa hanti dhowraha guud oo isaga laftigiisu ahayd hay-addii keli ahayd aynu u baahnayn inay yeelato madax bannaani shaqaale inay yeelato marka kolley waynu eegido qodobkaa qoray ka soo bedeleen kaas oo isagu hawshiisu ma badna laakiin tii hore baa ku noqosho u baahan xeerka waa laydin qaybinayaa lifaaqiina waa laydin qaybinayaa waxaynu haysan doonaa saddex maalmood oo akhrisa kadibna waxaynu gelin doonaa dood baynu gelin doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo waa laydin soo ururiyey waxay ka bedeleen qodobkaas qura laakiin marka hore qaabka ay u dhiseen ee wax badan gudihiisa aan isleeyahay way ku jiraan markii hore anagoo habraacii hore raacayna waxaa laga yaabaa in lasoo qoray in la yidhaahdo maalintaasaa loo codaynaya taa meesha way ka baxday waayo wax badan oo u baahan in laga doodo baalkaa ku jira qodobkaas waka waa laydinku soo diray qodobo aad u badan bay wax ka bedeleen oo ah xagga eray bixinta waxbay ka bedeleen waxay kaloo wax ka bedeleen qodobka 8aad ee xeerka kudhaqanka qodobka 10aad qodobka 13aad qodobka 14aad qodobka 7aad dhammaantoodna qaabka ay u bedeleen iyagoo bool ah bay ku baan lifaaqi ka soo samaynay marka xeerkii oo dhammaystirina waad helaysaan waxay wax ka soo bedeleen oo lifaaqa gaarkaan waad helaysaan waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay waqtiga inoo ilaaliyaan oo muddada saddexda maalmooda labada xeerba aynu kaga bogano si aynu shaqooyinkii kale ugu madax banaanaano si wanaagsanna loo soo dhaashiskareeyo arrinta iyada ah kadibna aynu doodii furo maalinta
sadah waxa kale oo idin ogeysiinaya in seminaarkii qolada UNDP ee markii ku ballanay inuu salaasada iyo arbacada iyo khamiista noqonayo dib ugu dhacay waxaynu u badantahay weeyga dambe xilliga xilligiisa inuu noqon doono marka maalmaha waynu shaqayn doonaa labada maalmood ee la soo akhriyay maanta iyo berrito axada iyo saada boostina saddexda maalmood ee la soo akhriyayo waxaan rabnaa golaha inuu madax bannaanado oo waqti badan u helo inuu akhriyo arrintaa iyadaa insha allahu tacaala marka waxaynu dib u riixi doonaa xogeyo guud tii wasaaradda maaliyadda haddii ilaahay raalli ka noqdo oo aynu ka dhigi doono maalinta isniinta aynu ka dhigi doono iyada waayo iyadoo doonta socoto waana lasoo akhriyi karaa maalinta isniinta aynu ka dhigaynaa oo aynu dib ugu riixaynaa waxaynuna dooda halkan bilaabaynaa maalinta ah salaasada inu bilaabaynaa dooda xeerka barka kuwada xeerka shaqaalaha inu horeysiinaynaa oo doodiisa bilaabaynaa waxaynuna ku xijin doonaa marku kaasi inaga dhammaado xeerka saaminta shidaalka inu bilaabaynaa isagana haddii ilaahay idmo kadibna waxaan uga gudbaynaa shaqooyinka kale iyo hawlaha inoo yaalla haddii ilaahay idmo waxaan rajaynayaa mudanayaashu inay waqti badan siiyaan maadaama aynu ixtiraamnay inay input ku yeeshaan xeerkan inaga baxaya inay waqti geliyaan oo maadaama shaqadii golaha aynu fadhii lahayn day-to-dayga ahayd aynu uga baxayno inaynu xeerarkan derisno in labada gelin iyo habeen waqtigeen oo dhan aynu siino xeerarka iyaga haddii ilaahay raalli ka noqdo waa bilowgii ugu horreeyey ee wixii inaga soo baxayay waxaynu jecel lahay inaynu markaaynu akhriyayno aynu u eegno xeerarka dalka iyo dastuurka arrin walba oo aynu eegayno haddii ilaahay idmo si aanay u dhicin waxay inaga baxayaa inay noqdaan wax khaldan inaanay inaga bixin waxaan ka codsanayaa lataliyaasha sharciga iyo oo iyagu horeyba golihii hore ula joogay iyo sharciyaqaanada kale ee golaha ku jira in ay iyaga laftigoodu iyagoo ku soo darsanaya doodooda laakiin wixii tala bixin sharci ah ee ay hayaan iyaga laftigeeda ee qodobadan ku jira inay noo soo gudbiyaan oo maamulka iyo shirgudoonka ay usoo gudbiyaan haddii ilaahay idmo ha la qaybiyo labadii lifaaq waad qaybiseen labadii lifaaq waa laydin qaybiyey soft koobigiina waa laydin soo diray haard koobigii xeerarkana waxaad laga qaadanayaa haddii ilaahay idmo inta tallaalku socdo saacadda tobanka laga qaadanaya mid baa diyaara midna waa wuxuu ku jiraa diyaargarayntiiba ku jira marka insha allah waxaa laga qaadanayaa isagana xafiiska daawacaada laga qaadanaya haddii ilaahay idmo labada xeerba insha allah ogeysiis ogeysiis dhammaan dadweynaha waxaa loogu bushaarinayaa in lagu daafurayo warshadda soo saarta calafka xoolaha iyo daqiiqda ee bordery mills 30 August 2020 goobta lagaga furaya waa deegaanka abaarso ee duleedka galbeed ee magaalada hargeysa halkaas oo ay mas-uuliyiinta shirkadda iyo saamilaydu ku soo bandhigi doonaan dhammaystirka warshadda iyo wax soo saarkeeda bordery mills himilo sare iyo hadaf lagu midoobay